kulan ku saabsan isku xirka haweenka ganacsiga yaryar ee lacag ururinta ama waxa loogu yeero ayuutada iyo bangiyada ka jira Kismaayo sida Amel, Dahabshiil, Salaam iyo xarunta ganacsiga iyo warshadaha Jubaland JCCI oo ay qabatay hay'adda SWSC ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Gudoomiyaha dhinaca amniga degmada Kismaayo Cabdullaahi Gaab iyo agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubada Hoose Jaamac Ugaas oo furitaanka madasha ka qayb galay ayaa sheegay in kamaamul ahaan ay la socdaan xaaladda haweenka ganacsiga suuqyada ku leh, iyagoo ka codsaday bangiyada iyo shirkadihii goobta fadhiyay inay garab qabtaan dadaalada sare loogu qaadayo awoodda dhaqaale ee dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubaland. Kulankeenna maanta waxa waaye inaad haweenkaas gruub gruubka ah oo dhaqaale uruursig ah inaad ogaataan ood la socotaan. Annaga maamulka degmada haddii aan nahay, waan la soconay muddadaas iyo howlahaas oo socday oo dhan waan la soconay. Waxaan rabnaa marka haddii dhaqaale uu jiro ama kubcin ama dad la soo kubcinaya ama wax loo qabanaya haweenkaas, waxaa la rabaa inaad wax u qabataan. Ujeedka ugu weyn waa intaas. Dadkii juhdiga la soo geliyey yaa kula dardaarmaya in aysan meesha uga dhaqaaqinahay ayuutadii ay isku darsadeen ay sida ahaato, horumarintii maalgelinta la siiyeyna ay sida u horumariyaan. Isku tashigu waa horumar. Haddaad gacan bila aadan sugto waa lumi. Barnaamijkan oo fikirkiisu uu soo bilowday sanadkii 2018 bishii koowaad ayaa tan iyo waagaas waxa ay dumarku ku maareynayeen nolosha qoyskooda, dhanka kalena faa'iido dheeri ah ayay ka helayeen. Ganacsigan qaaraanka ku saleysan oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 300 oo dumar ah ayaa xubnihii shirkadaha iyo bangiyada u matalayay shirka, waxa ay ballan qaadeen inay si wanaagsan ugu adeegi doonaan isla markaana maalgelin doonaan. Amal Banki sida la socotaan wuxuu leeyahay adeegyo maalgelineed oo kala duwan. Dumarka ganacsiyada yaryar leh baan akoonnada ku leh bangiga maalgelintaasina. Idinku markaa taas waxaad uga faa'iideysan kartaan haddii aad akoonno samaysataan oo gruub isku xiran aad noqotaan, in bangiga lacagahaas oo kale marka uu bixinayo inuu idin siiyo oo halkaasna aad saa uga faa'iideysataan. Ka salaam Somali Bank ahaan, waxaan jeclaan lahaa gruubyada hadda halkan jooga ee maamooyinka ah, dadka horjoogayaashooda ah inta u soo dirsadaan bangiga waa loo fududeynayaa, akoonnadaas waa loo furayaa, xisaabtooda ay halkaas ku dhiganayaan. Bangiga Dahabshiil wuxuu diyaar u yahay markastaba inuu shacabkiisa u shaqeeyo una adeego. Intas kadib waxaan jeclaa sidoo kale inaan sidoo kale aan siino maalgelinta aan siino haweenka Soomaaliyeed qalbay wax u baahan yihiin. Gudoomiyaha haweenka gobolka Jubada Hoose Marwa Sureer ayaa baaq u dirtay xarumaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada. Waxaynu hiigsanaynaa oo aqoontaynu ugu yeeranay heerka ay gaareen inaynu inaguna ka daba gaarno. Hiigsi baynu wadnaa. Marka hiigsigii maxaa naga tari kartaa? Codsi baynu u dhiiban karnaa wiilasha. Tixgelinta aad nagu soo tixgelisiin inaad noo fududaysaan sida aad wax nagu siinaysaan. Daahiro oo ka socotay hay'adda caalamiga ah ee CARE ayaa iyadana faahfaahin ka bixisay qaabkii ay u mareen xilligii ay fikirkani aasaasayeen. Haweenkan arkaysiins waxay ahaayeen 300 oo haween ah, waa 12 gruub. Gruub kasta wuxuu ka kooban yahay 25 qof uu ka kooban yahay. Lacagaha ay dhiganayeen markii hore lacag hay'adda CARE ee ku taageertay SWSC midna maahan, waa lacag iyaga jeebkooda ay ka imaatay. Hay'adda waxay ku saacidaysay sanduuq ay jiray, counter boy ay jiray. Haweenka waxaa loo sameeyay 5 qof oo gudoomiyaha, gudoomiyaha waxaa jiray qasnaji, gudoomiyaha guud ay jiray, xoghay ay jiray. Sanduuqa wuxuu lahaa 3 qofulood uu lahaa markii la hagaajinayay. Lacagahooda saasay ahayd. Waxaa lagu talagalay haweenka midii wax haysato midaan wax haysanin inay kor u soo qaado. Haddana maanta waxaan joognaa gabagabada in ayaga iyo xawaaladii isku xirno, bangiyada isku xirno. Ujeedada isu imaatinkan ayaa ahaa isxogwareysi iyo sidii dumarka looga caawin lahaa caqabadaha ka haysta dhanka kobcinta dhaqaalaha. Waxaa xusid mudan in su'aalo liska weydiiyey wax badan oo dhibaatada ganacsiyada yaryar la xiriira si xal waara loogu helo xilliyada dambe. Cabdullaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Ariel, Kismaayo.
adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo e-Dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.